السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وولاashina ayaan goobdoon oo idiin wado mar kale iyo muuqaal cusub. insha Allah waxaan rabaa buskut aan sameysanahay inaan idinla qaybsado. Markaa saxanka waxaan kusoo shubtay baaquliga 2 bakeeri oo bur ah, sidoo kale bakeerigaas oo haafkiisa oo sokor shiidan ah. Sokorta caadi waa ka subsan kartaa, hal xabo ukun ah, jab subda ah, sidoo kale halkan waxaa igu jira kas yar oo baking powder ah, sidoo kale saliid haaf bakeeri, sidoo kale inta waxaa igu jira carfiso iyo heel shiidan. Marka intaas aan isku soo darsanaya insha Allah. bakeerigan marka aan soo qaatay saliidii igu jirtay saxan kusoo shubtay, sidoo kale subdadaan kusoo darsanaya, bacdeen carfisadii heelkii shiidanayaan kusoo darsanaa, bacdeen ukuntaan kusoo darsanaya, sidoo kale sokortii shiidneed oo haaf aan kusoo darsanaa. marka intaas aan isku soo dhexgelinayaa. marka aad isugu kay dhexgala haddana gacanta la gelayaa si oon maxaa la dhahaa burka tartiib ugu soo darsado. burkana hal mar inaad ku wada dartid ma fiicno, si qiyaasta saxda kuugu soo baxdo inaad tartiib ugu darsatid aa fiican. marba kisaan kusoo darayaa, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. sorry bakinkan waa idinka iloobi gadaala uga soo daray. marka waa kana waan soo diyaarsaday saxankii aan kusoo habeystay qeyb. marka intaan idinla wadaaga insha Allah. midida lee ku suubsanaya guriga ii taalo, shayga markaas guriga ku yaala lee ku habeysan kartaa. marka mididaan ku habeysanaya ama qaada ku qurxisan kartaa nashqadaha. مش لازم inaa wax banaanka u doontid, ani midi iyo qaado iyo wixii markaas iga soo horbaxo qurxin kara lee ku habeysta. geedkaasna waa kan oo aaskareemada isla gurigeyga lagu yaalay, banaanka kama doonin, buskut looguma talagelin, laakiin anaa ku qurxisanayo. sidoo kale kana isla midida lee ku habeysanaya, qeyb mididaan ku habeysta inta badan, qeybna qaadada. wixii markaas gurigaaga yaala lee ku habeysan kartaa. halkaas sidaas quruxda badan inaga caadiga ahaan noogu soo baxa. foornadii gashanaa. waa akhiiran maasha Allah sidaas oo asxaabay noogu soo baxay. markaa foornada kasoo baxsada intaas nooca ujeediin wax guriga yaala ku suubsada, midi qaado wixii markaas iga soo horbaxo. marka qeybna ma idinla wadaagin, waa si idinla wadaagi doonaa. waa kaasaa naqshadaas laftirkeeda waxaan ku suubiyey midida leh. marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe ii saar. haddaa hore iila joogtana like iyo share comment intaba isugu kaydan insha Allah. waa mahadsantihiin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.